wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland oo fulinaysa waajibaadkeeda ayaa dayactir ku sameysay ceelasha deegaanada Ceelbu iyo Baraagaha Qol oo in muddo dadka deegaanadaasi aanay manafacaadsan. Isuduwaa wasaaradda biyaha gobolka Sanaag, Nuxiyadiin Siciid Ducaale iyo farsamayaqaanada ceelashani kicinayay ayaa ceelasha labada deegaanba ka bedelay agabkii ku jiray ceelashaasi ee shaqada gabay, waxaana dadka labada magaalo ay si isku mid ah ugu mahad celiyeen wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland. Isuduwaa wasaaradda biyaha Soomaaliland ee gobolka Sanaag, Nuxiyadiin Siciid Ducaale, ayaa bulshada labada deegaanba ugu baaqay inay ilaashadaan ceelashaasi. Ceelkii waa ka biyihii waa duulayaan. Waa duulayaan biyihii ceelkii. Wasaaradda biyaha noo timi Muxiyadiin uu wado oo Soomaaliland oo tayaysan waa soo dhaweyna khayr hore iyo ceel badan bay noo qodeen noo sameeyeen. Khayr Ilaahay ha siiyo. Waxaanu bogaadinaynaa u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo noo samaysay ceelkan oo fadhiyey muddo 6 bilood 7 bilood meelahaasa maanta biyaha nooga soo daysay. Wixii ceelka intii shirkii gelisay xumaladhi halkan waxaa u joognaa ceelka ceelka magaalada oo muddo jabnaa oo ay wakaaladda biyaha noo yimaadeen oo ceelka hadda uu biyihiisi aad arkaysaan biyaha u sugnaa dadkuna aada ugu baahan yahay xilli hadda xoolo biyo cabayaan la marayo. Sida ninkii hore sheegay waxaan boorinayaa in kayd biyaha loo helo. Haddaan kayd loo helin macno badan ma samaynayaan. Ceelka wax marku doono iska jabi karaa, laakiin haddii loo kaydiyo oo ay kayd leeyihiin oo taangi leeyihiin taangigaasi wax badan buu qabanaya. Habeenkii baa loogu shubayaa, laakiin haddeerta waxa weeyaan waa neef xoolaha oo afka kaga caba. Waa soo dhaweynaynaa hay-adda, waana u mahadna celinaynaa agaasimaheedu nolol jooga iyo wadanada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa inamada ku hawlanaa ee ceelka juhdiga geliya ilaa 15 ka shaqaynayay. Dhammaystiri maanta ceelkii Ceelbu oo muddo dheer jabnaa oo deegaankuna aada uga oomanaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii kasoo hawlgashay ee ugu horreysa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka iyo agaasimaha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda ICRC bisha cas oo naga caawintay qalabkan aan ceelka ku kicinay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guureeyey ceelkan uu shaqaynayaa. Ceelkan waxaan ka bedelnay bumkii iyo beebkii iyo kaybalkii iyo dhammaan wuxuu shaqaa u baahnaa xagga guda ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale dadweynaha reer Ceelbu oo si hagar la'aana muddadii dhowrka cishaan ka shaqaynay ceelka nagaga shaqeeyey. Wasaaradda biyahan u mahadnaqaynaa maareyhii oo noo yimi waa hawshii noo qabtay oo dhammeeyey haddeer ceelkii oo faraha kala baxay haddeer biyihii iyo wixiina ka socdaan. Waxaan u baahannahay oo codsanaynaa bahalkaa la yiraahdo soolar waa naga maqan yahay. Waxaa naga maan oo kale xaydaankii siligii lagu wareejin jiray. Waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo noogu iyo hay-adda ICRC oo noogu deeqay mamka iyo beebka. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa agaasimaha oo gobolka Sanaag oo noo keenay bamkaana soo gaarsiiyey. Ceelkiina waa laga shaqeeyey, bamkii cusbaana waa la geliyey, waana noo shaqaynayaa. Xoolihii waa ku ahoganayaan, booyadii waa ku ahoganayaa. Shaqadaas waa noo bilaabatay, si fiican bayna noo soo gaaray qalabkaas. Waxaan ugu yeedhay wasaaradda iyo qaybtii biyagelinta iyo agaasimihii iyo shaqaalihii oo la socda waxay ka qabteen ceelka. Dhuumihii ka bedeleen, bamkiina ka bedeleen, horena iyaga uga bedeleen, mar horey ka bedeleen. Caalamiin Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey ceelkii Baraagaha Qol oo aan u keenay qalabkii bamkii iyo beebkii ka bedelnay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirkii hore Maxamed Muuse Diiri iyo tiimkii wasaaradda, agaasimiyaashii iyo dhammaantood. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay-adda ICRC oo qalabkan iyaduna ceelkan ugu soo deeqday bamkan iyo beebkan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada deegaanka, maamulka ceelka iyo guddoomiyaha magaaladaba oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Shaqadana ilaa dhammaad ilaa bilowna nala shaqaynayey. Waxaanu ceelkan ka bedelnay qalabkii. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inuu noo shaqayn doono uu ku guuleysanay. Biyihiisiina waan aragnaa ceelkii alxamdulilah. Inta ka dhammaan ee ceelka muuqatay ugu horreysa soolartii oo ceelku ahayn iyo xaydaamkii iyo kiyosadii dadku ka cabayeen insha allahu tacaala waxaan rajaynaa xoogga saari doona inuu wasaaradda biyuhu iyo hay-adaha la shaqeeya ka hawlgalaan. Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Aerial TV, Cerigaabo.